dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa si kuul u cambaareysay dilkii loo geystay madaxii siyaasadda falastiin ismaaciil heniya dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxa ay cambaareysay dilkaasi loo geystay madaxii siyaasadda xamaas war ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ay cambaareyneyso dilka maamulka israa'il uu u geystay hogaamiyihii xafiiska siyaasadda ee xamaas ismaaciil haniya allah u naxariistay kaasi oo ka si dhacay magaalada tehraan ee dalka iiraan falkaasi ayaa dowladda federaalka waxa ay ku tilmaamtay mid ka soo horjeedaa sharciga caalamiga ah ee bani aadamnimada soomaaliya waxay ka digaysaa baa lagu yidhi qoraalka kororka rabshadahan oo keeni kara xadgudubyo dheeraad ah oo ka dhan ah dadka rayidka taasoo ka dhilin karta isku dhac balaaran oo hubaysan bariga dhexe ayaa sidoo kale lagu yidhi war-saxaafadeedka soomaaliya waxay cambaareyneysaa dalalka siyaasadeed iyo rabshadaha nooc kasta ah iyadoo aan loo eegin sababaha ka dambeeya dowladda federaalk soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa baa layidhi baahida loo qabo in bulshada caalam ku qaado mas-uuliyadooda oo ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah si loo joojiyo weerarka israa'il ee khaza iyo xadgudubyada ay ku hayso sharciga caalamiga ah iyo go-aanada qaramada midoobe gabagabada qoraalka dowladda ayaa lagu sheegay in soomaaliya ay u tacsiyanayso dowladda falastiin ee walaalaha ah iyo guud ahaanba shacabka reer falastiin iyo qoyska dhectar haniya iyo asxaabtiisii allaha u naxariiste haddaba israa'il ayaa iyadu waxa ay wadaa duqeymo joogto ah oo ay ka fulinayso dhulalka reer falastiin gaar ahaan khaza waxaana tirada dhimashadu ay tahay mid aada u badan waxaana dadka dhimanaya u badan caruur iyo haween sidoo kale dhaawacyada ayaa iyagu waxaay buux dhaafiyeen cusbitaalada kuwaasi oo diyaaradaha dagaalka ee israa-il ay uga daba tageen goobaha cusbitaallada islamarkaana ay ku duqeeyeen xub culus ayaa israa'iil hadiye jeer waxaay ku garacdaa dhulalka ay haysato ee reer falastiin waxaa marka aada eegto muuqaalada ay muujinayaan ama muuqaalada laga soo duubo halkaasi ay muujinayaan burbur lixaad leh abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil groub adigoo isticmaalaya ablikeshinka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiya ku bixi ku iibsa ku kaydso dahbalashabka ugu casrisan e ad kumaamulan karto aa